gobolada saaxil iyo gabiley oo ku wada jira group B ayaa waxay maanta wada ciyaareen tartanka isreereebka koobka gobolada Soomaaliland qaybtiisa lagu qabanayo magaalada Boorama garoonka Xaji Dahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa waxa soo buuxdhaafshay kumanaan taageerayaal oo markaas kala taageerayay xulka gabiley iyo saaxil iyadoo daawashada ciyaartaasina ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta gobolladaasi saacadu markii heer labad iyo barkii doornimo ayaa waxa si toos ah u bilaabantay ciyaartii dhexmarisay ciyaartoyada xulka gabiley iyo saaxil oo markaas ahayd ciyaar adag iyadoo ciyaartoyda labada gobolba ay sameeyeen weeraro culus ayaa half kore ciyaarta waxa uu suurta gashay gobolkaasi gabiley inay 3 gool iyo eber ay liqsiyaan xulka gobolkaasi saaxil halfkii dambe ciyaarta la islaaha gobolkaasi saaxil 3 gool ee lagu leeyahay way keen doonaan ayaa halfkii dambe ciyaartu ay yaratay jawi kale aad u macaan iyadoo markaas xulka gobolkaasi gabiley ay u suurta gashay inay halkaas ay ka dhaliyaan goolkoodii 4 halka gobolkaasi saaxil uu isagu kansaday hal gool ciyaartii markaas dhexmaraysay ciyaartoyada ka kala socday gobolada Gabiley iyo Saaxil ayaa waxay ku soo dhamaatay 4 iyo halay markaas ay guushu raacday gobolkaasi Gabiley tii dowladka seen ciyaar aad iyo aad u heer sare saayo qof badan bay soo bandhigay ciyaartoyada gobolka Gabiley oo ay taanu ka filayeen runtii xulalkan Gabiley iyo Saaxil ayaa waxay ku wada jiraan gruubka B iyadoo markaas gruubkaas ay ugu sareeyo xulka gobolkaasi Gabiley oo isagu leh 4 dhibco halka xulka Salal uu leeyahay 1 dhibcood ay u harsan tahay ciyaar iyo xulka gobolkaasi Saaxil oo isagu ciyaartiisii koobaad laga bediyay balse ay u harsan tahay 1 ciyaar. Maxamed Xasan Ismaaciil Shid Bare Television ka Caalamiga Star magaalada Boorama.